بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن السلام حبيباتي ميلو لي بأدونك كتوكتان سلام قالي أبهود إني سو مارينا يا كسودو هذا شانل كينا مرو ستار كوكين حدي أي تامر كوكو هرأي سو أصابو كان يسو جانل كان إن شاء الله وحكا عد سنينا إنا سبسكرايب إنو سميسو غمبلال كان أراعي سو سي أو نقطة مركا فيديو سو جيليو داوذها أوكو هرأيو een qari baraka insha allah maanta waxa sameysanayna quruucdan aw jeedan ee quruuxda badan leh ee subhanallah healthy yaani clear ah sameysanayna quruucdan waa wixii kamid tahay waxyaabii ay ina dhahay gabdhaha uurka isku diyaarinaya kuwa maxaa la dhahaa uurka haysto kuwa raba inay isnafaqeeyaan kuwa raba ilmagaleenkooda maxaa la dhahaa inuu noqdo ilmagaleen oo nadiif ah oo caafimaad keliya ah cuntooyinkii waa inoo bilowdeen iyo waxyaabii ay isku nafaqeyn laheen oo ilmagaleenkeena ay ku nadiifin laheen iyo waxyaabii maxaa la dhahaa ay ku soo dhiigicelin laheen yacni waa inoo bilaabatay hadduu ilaahay subxaana watacaala uu inoo saamaxo quriicdan subxaanallah caafimaad keliya waaye sida ujeedaan waa borash yogurt iyo malab iyo chia seed iyo blackberry iyo raspberry iyo blackberry subxaanallah aad ay idinkugu fiican yihiin gabdhaha oo rabo ilmagaleen oo caafimaad leh waa wixii ay iniga ballanqaadayay yaan dhoweyta ayni lahaa waa inii soo gelinayaa rasbrigan aa number oneka ah rasbriga ilmagaleenka oo inii nadiifinayaa maxaa la dhahaa yacni ma ka sheekeyn kari inta inaa uga sheekeeyana maba rabo waxa jirkiina uu ka qabanayo oo ilmagaleenkiina uu ka qabanayo waxaan rabaa video oo gooni ah inaan ka sameeyo rasbriga iyo caleentiisa iyo shaahiisa waxa uu inii taraayo gabdhaheena qaaliga ah marka ila socda quraacda waxaa ina dhahay caafimaad keliya waaye caruurtaa siisan kartaan raggaa siisan kartaan adinkaa cuni karaayo oo hooyooyinka ah ee mar waliba u baahan in maxay ahayde adinka heshaan wax caafimaad leh marka adinka aa isdaaweysaan oo jirkiina subxaanallah iyo fitamiinadiina maxaa la dhaha isku dheelitirmaan baa ummadda kale wax u qaban kartaan mar waliba adinka number one ahaada hooyooyinoo gabdhow marka ila daawada insha allah quraacdan fudud ee time badan aan kaa cuneynin ee caafimaadka keliya ah sidii aan u sameeyey xabiibaati khayri baraka insha allah ila socda sida u sameeyey ila arka inta waxaa ku haysanaa boorashkii waaye waxaa haystaa inta aniga ugu filan anada waxaa isticmaalayaa shan malqaacadood waaye intana waxaa ku haysanaa biyo haddaad jeceshahay adi caanaha oo ku karsan kartaa oo low fatka ah laakiin waxaan jecelaa inaa biyo ku darsado oo kadibna maxaa ladhaha yogurt a ku cuno sida aad jeceshaa insha allah caano ama biyo oo ku darsan kartaa xaggan waxaa ku haystaa in yaris oo aad u yar oo milix ah ama cusbo iyo waxaan haystaa qarfo oo shiidan waxaa kaloo haysanaa chia seed ama chia seed sa u taqaano mirahaas yaryariska aad subxaanallah ee u nafaqo badan yihiin aad ay kugu fiican yihiin markaa uurka isku diyaarinayso ama haddaad tahay hooyo uur leh labadaba way ku caawinayaan inaad isticmaashaan insha allah rajeeya aan rajeynayaa maxay ahayde maraana kasoo hadli doonaa gabdhaha oo uurka raadinayo waxa uu u taro haddii ilaahay subxaana watacaala dhaho rasbury waa kana rasbury waxaa ku dhahay subxaanallah laguma gaaro caafimaadka oo gabdhaha markii aa uurka isku diyaarinayso bahalkan muhiim jiddan waaye waan kasoo hadli doonaa mirahan anagoo waxyaaba badan ka samaysanayno iyo shaahiisa waxa uu inoo taraayo haddii aa rabto ilmagaleenkaaga maxaa la dhahaa inaad shaqo fiican laga qabto oo ilmagaleen oo caafimaad leh aa rabto bliis bahalkaan badso saaxiib la noqo ka agdhowaaw waa kasoo hadli doonaa hadduu ilaahay subxaana watacaala dhaho wuxuu number one ka yahay waxyaabihii ay inoo ballanqaaday ugxaanta iyo ilmagaleenka shaqada ka qaban lahaa asaga iyo shaahiisaba midkaa heli karayso iyo caleentiisaba waxaa kaloo xaggan ku haystaa blackberry asagana haystaa marka waxaa jeceshaa insha allah aa isticmaali kartaa loosasaa sometimes an quraacdan aa ku darsadaa waa quraac yar oo fudud oo aadna u macaan sida hore inigugu soo sheegay waa ka helaysaan laakiin alaabtan waxaa ugu talagalay gabdhaha oo hooyooyinka oo uurka haysto hooyooyinka oo maxaa la dhahaa nuujinaayo hooyooyinka oo uurka isku diyaarinayo ee raba inay uur qaadaan sidoo kale qofkii raba inuu caafimaadkiisa asagana kor u qaado wiil iyo gabarba kama marna meesha hadda insha allah isku dadaala caafimaadkiina gacantiinuu ku jiraa insha allah yacni qof waliba wuxuu cuno unbaa jirkiisa maxaa la dhahaa ka muuqanayso
مرك قراء ذا محاك قراء هذا أوجه اللي دون تان إلى الصعدة هذا أنا محي هذه حبيباتي دب كان سارنينا خير بركة إن شاء الله بسم الله دي استديا دب كسو ساري حق شو بايا بيه بيا استعمال عيو وامحي هذا لبكوب واي إن شاء الله بسم الله حكو درايا كو ملح دي يقرفيه شيدنا قرفها مركة مركة كرستو هدا جعشا يدوش واكا قدر سان كرتا اما محي هاي دي سيدا هدا عني سمينا يبا واسمين كرتا حكو درينا مركة ان شاء الله بورشكي بيهان انت ايسان كاكر كرين وانا قدرتا واي بيه هدي كاكر كران او قدرتو وكاكوز كوز مكرا بيه واي يرد دير مركة ولاقينا ان شاء الله وأكاس حبيباتي وينو كرايا سيدا أجيدان هل مر مركة مركو صويا ركرو وأكا قادا يا مرة بإنو سايد إيغا كرسامو واي هدو سايد إيغا كرسامو إن بورشك نفقدي تا إيغا إمانيسو مقرتين مركة هل مر بو صويا رمحي هيدي كركري وان كد مينا يا مركة دبك إن شاء الله إلا صعدة هدا نمحي هيدو سوري دانينا واسكو سولاوانينا بإذن الرحمن إن شاء الله حبيباتي واتنا قريع داني مركة سوري داني سانك سو بحذي بورشكي مركة سو كريني yogurt kii oo soo daray sida u jeedaan chai seed kii plain yogurt kii ee maxay ahayd raspberry kii iyo blackberry kii raspberry kii blackberry isku ogaada especially maxaa la dhahaa raspberry subhanallah laga ma sheekeyn karaa quraacdan aad iyo aad ee caafimaad badan tahay bismillaah ma sha Allah bismillaah rahmaan rahiim u jeedaan ya laga ma sheekeyn karaa insha Allah ina ka heshaan rajaynaya in isku dadaala caafimaadkiina kor u qaada si aa u heshaan maxaa la dhahaa jir caafimaad leh ee soo saar leh mar waliba gabdha ila soo xiriiro ka cabanaayo maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa dhanka oo dhasha ilmaha inu diigi ka qaldan yahay in maxay ahayd ilmo galaanka dhibaatooyin badan uu ku haysto waxaas oo dhan waxa inoo keenay waxa tahay dawooyinka dhaqtar inoo soo qorin ee sida qaldan ee aan u cuneen ama gabar intaa ka aragno saaxiibteena ee ku leeda waxba ii taray intaa isticmaasho adigana dhib ku keenayo waxa kale to number 1 ka ah cuntooyinka qaldan ee mar waliba aan cuneen ee sonkorta number 1 ka tahay ee cuntooyinka aan isku dheelitirneyn ee ayagana maxaa la dhahaa sidoo kale ee qayb ka yihiin marka caafimaadkiina kor u qaada cuntooyinka badanana caafimaadka leh ee waa cuntooyin yaani aanan dhadhameynin aan ma diidani laakiin maxaa la dhahaa naftaada waa inaad u sheegtaa oo aad ka dhaadhicisaa cuntooyinka qaar waxa uu cunayaa maxaa la dhahaa caafimaadkayga waxyaabaha qaarna waa baashaal iyo maxaa la dhahaa ku raaxaysa cuntada way macdiheen marka caafimaadkiina kor u qaada sida idinkugu ballan qaaday ama hore inaygu soo sheegayba way bilaawdeen wixii waxtarka lahaa ee inii soo gelin lahaa rag iyo dumarba ilaahay subxaana wa tacaala abaayo walbo oo ilmala'aan ah ilaahay waxa uga tuugayaa duljalaal wal ikraam asaga wax waliba bixiyo inuu sii uu ku arsaaqo marka caafimaadkiina la kor u qaado exercise-yada sameeya biyo badan caba cuntada maxaa la dhahaa ogta inay ka fitamiin badan tahay cun adiga iyo xaajigaagaba marka insha Allah waa inii dadaalaya sida xabiturashaadkii aa ugu qeerteen aan waxa rajaynaya waxyaabaha kale badan ee aan soo wada haduu rag ahaan lahaa haduu dumar ahaan lahaaba inaa ku qeertaan marka ani kaliya waxa inaygaga baahanaa waxay tahay duco waa soo wacdaan wax waliba weydiisataan oo dhanka caafimaad lacag idinnimo weydiiyo inima dhibo taasna maxaa la dhahaa shaqadeeda ma aha mana dhici doonto in maxaa la dhahaa qof walaalkii aa dhibo ama aan lacag weydiiyo wax waliba ee aqaano ilaahay subxaana wa tacaala uu i baray siduu ilaahay igu ogyahay baa inuu igu sheegi doonaa marka ka faa'iideystah insha allah quraacdana waa taasaas jiddan maasha allah tabaaraka raxmaan allaahumma baarik caafimaadkiina gacantiinu ku jiraa caafimaadkiina kor u qaada insha allah waxba jiray maahmaah oo la dhihi jiray maxay ahayd ma aqaano way igu laabatay waxaas qofkii cuno ma ahayd way ka muuqataa something or like that ahayd waxaa cuntaba ma garanayo hoos igu soo quro waxaa cunta ka muuqanaya camal waay laakiin ma xasuusto marka caafimaadkiina waxaan ka wadaa waxay tahay gacantu ku jiraa haddii wax caafimaad oo wax nafaqaysan aa cunto korkaaga ka arkaysaa timahaaga ka arkaysaa dhibaatooyin badan baa ka fogaanaysaa marka saliidda iska yareeya mar waliba inii sheegaa sonkorta iska yareeya waxaan rajaynayaa haddii ilaahay subxaana wa tacaala nafta ii daayo ii saamaxo inaa inii soo geliyo cuntooyinka oo isku nafaqeyn laheedeen marka uur isku diyaarinaysaa ilmo galeenkiina aa ku kiliin gareyn laheedeen hadduu ilaahay yiraahdo
way bilaabatay dhankii oo cunto karinta sida waxyaabaha oo fitamiinis kale isugu darsan lahaydeen marka ila socda khair iyo baraka iyo farxad aan dhammaanin ba ilaahay subxaana watacaala iniga rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu haddii aad ka heshay ama aad ka faa'iidayna usii sheergaree walaalahaaga asxaabtaada si ay uga faa'iidaysteen si adigaba aa uga faa'iidaysatay wajazaakum ullahu janna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu fii amaani illaah axbaab galbi